مدالنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهرانتي وحان وهنبليينيا حزبك صوماليدا عصب iyo aas-aasaheeda Saad Cabdisalaam oo maanta loogu yeeray inuu na tusiyo howlqabadka iyo barnaamijka xisbiga qaybo kamid ah inuu noo soo bandhigo ay halkaan ay hor muuqdaan dhalinyaro aad u fara badan oo u maleynaayo inay aad ugu oomanaayeen inay maqlaan magac xisbiga la yiraahdo inay maqlaanba inta aan la gaarin wax qabadkeedaba aadan ugu hambalyeerayaa idinka waa idin hambalyeynaa dhamaantii dhalinyaradii marka 1943 aas-aas leegada asaasay waxay mathalayeen isbedel cusub ee taariikhda Soomaaliya isbedelkaas wuxuu ku dhisay markii ugu horeysa urur aan ku dhisnayn aan dariiqo ahayn qabiilna ahayn oo Soomaali ah arrin cusub waayo la yaqaan marka Soomaali ma garanay marka dhalinyaro Soomaali ah oo isku ururta Soomaalinimo oo mabda isugu tagay horta waa isbedel cusub isbedelka labaad ay arrintaas keentay waxay ahayd hoggaan cusub hoggaankii taqliidiga ma aha odayaashii kaaba qabiilada ma aha culumadii ma aha waa hoggaan dhalinyaro cusub ee hoggaan noqonaya marka 67 sano ayaa waxaa bilowday marxalad cusub ee isbedelka Soomaaliyeed oo ka bilowday maanta aan arkayno oo u jeedno maraheedii qaraarkeeda iyo macaanteeda wada hayno waxa bilowday 67 sano ka hor dhalinyaraas marka maxay soo dhigeen waqtigaas waxa umaleeyay dadka qaar ma malay kartaan maxaa Soomaaliba lama oqoon magaca la yiraahdo dadku waxay ahaayeen reero dawladnimo ma oqoon macnaheeda tacliin uma jirin dadku ugu fiican iskoola elementar ah saraalayaasha dhiganayeen dadku badii aqoon yeelma ma ahayn adwiida lama oqoonin xaaladda maanta oo kale wax weyn ay ka bedelnay waqtigaas marka dhalinyaradaas isku xil saaray waxay soo dhigeen waajib marka waxay soo dhigeen qodobka koobaad Soomaaliya in la mideeyo santeeda gobol oo Soomaaliya lagu kala qaybin isticmaalka soo kala qaybiyo Soomaaliyeed sida joogtaba inay hal dawlad noqoto qodobka labaad wuxuu ahaa dawlad Soomaali in la keeno qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Soomaalida waxa looga dheelayay reerka in la dagaalamaan saddexdaas qodob ayaa asaas runta u ahayd waqtigaas marka waxaa lagu badbaadiyay oo laga bilaabay hoggaan cusub oo dhalinyaro ah organization cusub oo aragti cusub xambaarsan oo fikir cusub xambaarsan waxaa marka iiga muuqata ururkan maanta Saad Cabdisalaam oo hadda noo soo bandhiga waxa iiga muuqata calaamadahaas oo kale ayaa iiga muuqda dalkeena aniga Soomaaliyan ka mid xamaran ka mid xisbigan dabcan ka sameynay dadku waxay u banaan baxaan bacaan doonina baco wax ka weyn dadku ma weydiisan karaan way ka dhamaatay أنا قف كل واحد دنيا باع ربك كجلو يعني نبران ربا وكسو تجي وحصل ويصير دم يحكتو سيسا دمير كدت ماشى ومرج مركز تقدر تحرق حوتي أو تقدر توقف صومالي وتفيق اللي جالس يدين أيوه دن واحد اللي بيسنتها معناكم مفرسان that is you قوان شدوا وجهك جلسوا بهالله عنيان حشرات كل النول that is you اسمي وهو يدا شرفت هذه عزة دون هالكاسي تلاها وجو imagine Soomaaliya waxay noqon doonto haddaadan maanta wax qabanin Soomaaliya firi 10 sano 20 sano 30 sano 40 sano 50 sano oo hadda ka bacdiye Soomaaliya haddaanan maanta wax ka qabanin say u egtahay awanti inaad imagine garaysan picture aad ku hesho what Somalia will be like in 50 years time intaas fahamtaan waan rabaa secondly Soomaaliya waxaan maleynaa waxaan pride ka Africa I mean nation aad u qurux badan oo xoog badan oo powerful ah Soomaa maanta waxaan lama taabtaan untouchable Hindi soo kuma inaan maqlay dad lama taabtaan ilaa la noo xasharaadko bahalada iyo masaska iyo eeyaha la nool that's the people we are today and we will not uma inaan dhalan sidaas waxaan u dhalanay a nation qof kasta ku faano yiraahdo yes Soomaali baan ahay xisbi ahaan teamkan uu yahay kow awoodeena koobaad inaan saarno security ana amniga inaan awoodeena saarno kow iyo labo iyo saddex waxaan noo security in askariga Soomaaliyeed oo booliska soo military daryeelno si uu dadka uga badbaadaan asagana uu noo badbaadiyo talabaadna inay noqoto in qofka Soomaaliga yani waxyaabaha aan digsanayna waxa kamid ah oo amsana inay gaari doon maalmaha kamid ah hadii gabar Soomaaliyeed iyadoo socota caalamka magaceeda kale la yiraahdo yara waa loo gafay xarab in idaacadu ka hadlo in news ku ka hadlo safaaraduhu ka hadlaan wasaaraduhu ka hadlaan oo gabar Soomaaliyeed Ukraine socota maanta la hadlo that's expectation ka aan qabo waxaan rabaa inay hooyada Soomaaliyeed wasaaradda timaado iyadoo laafiyoonaysa oo wasiirku uu istaago oo yiraahdo shaqo ku soo karina oo tiraahdo ma cusbo badan yahay kan waxaan raayay soo
markaan maqlo isbeddel ama aan arko calaamadda gacanta aan mooday inay taydi tahay yaan bururaa badbataa markaasaan burqadaa idhaahdaa he qolaba calankee guul waa cayno qolaba calankee guul waa cayno inana kanwa cirko kalaye aan caadna lahay ee caashaqaye waxaan aad u jeclaa qaybta isdhexgalka bulshada markii aad booqanayso meelaha xeryaha iyo ciidamada iyo kulli wax aad u qurux badan waay laakiin weli wadada waa dheertahay inaad sii socotaa loo baahan yahay dilka barnaamijka xiriirinayo waxaan ka saxayaa wax yar qarboosh markuu soo dhaweynayo qaybta waxaa tiri madadaalo maaha murti uu ku hadlay marka waa wax fiican idin sheegay wax fiican idin sheegay inaad wax ku qaadataan la idinka rabaa laakiin haddii madadaalo sheegay aad tirahdaan qosol keliya usoo fadhiisataan maxaa meesha yaalla haddaatay aboowe markuu khudbadaynaya cabdisalaam wuxuu yidhi bogga taariikhda soomaalida boggiisa fiican waa maran yahay maya waa kaa diidi taas waa lagu qoran yahay laakiin 20 sano lasoo dhaafo marnaa malaha iyo wax lamid ah dadkii soo shaqeeyay soo halgamay gumaysiga kasoo dhigay xurnimadeena bogga taariikhda bogga fiican ay ku qoran yihiin laakiin ilaa hadda nasiibdarada dhacday waxay wax ka dambeeyaan la la'yahay oo meesha keenay kasii wada marka maadaama leeyahay waqtiga soo ka bullaa wax badan aan rabin inaan ka hadlo laakiin waa waxuma waqtiga oo yar awgeed waxaan leeyahay walaalayaal wax qaban karnaa waxaan qabanaa kaasatan dadka dhulka yaala dhibaataysan aqoonta aan lacag soo wadana wax u qabano aan wax siina marka hore ka bacdina hoggaan wanaagsan aan doorano cabdisalaan iyo tiimkiisana waxaan leeyahay hala taagaro dhammaan ha laga wada mid noqdaan le aniga ugu horeysa cadda laga ayaan ka mid ahay wasalaamu calaykum ama ku dhimanaya ama ku munaafacoonaya qolad kasta waxay adeegsanaysaa waa dhalinyaradana waxaa muhiima in ay qaataan erga ah ha isbedelku waa suurtagal